dhimashada waxa iska had sheekaday ahay ha sheekada saawdisnay hadaw markii sayf sheekada saawd dhacday magaaladii lagu arko ayaa dadkii dhowr bay noqdeen dadde wixii maad ka dhiganayo oo warwadiga raw waxa halkaad martay ya qaar naxaya oo salaamarniyo waad isku haanti magaranaysa waad isbaxaraysa oo magaranaysa iska dhaqankeenii hore oo waxaad qayb ka ahayd filinka xisaabada ee dadka ay u daawadeen dad badani waxay ogaayeen adigoo dhintay oo filinka ka baxay goormaad soo noolaatay horta asxaab badan baa lahaa horta dhimashada yar horta dadkeennu dhaqan bay leeyihiin waxana waa iska siyaabo kale wey waa aqoontay aqoon gaaro cilmi gaaro wey marka sheekadii waxa laga horta sheekada sameeyo nin maxad ibraahin la yidhaaho filinka dhaaritarka ahayo nin maskax diini ku jirto halkan aad uga salaamayo iyo dhammaan asxaabtii kale aniguna in kooban kulaha ninka marka horta dhimashada waxa iska had sheekaday ahay sheekadaa saawdhisnay haddaba markii sayf sheekada saawd dhacday magaaladii lagugu arko ayaa dadkii dhowr bay noqdeen dadde wixii maad ka dhiganayo oo warwadiga raw waxa halkaad martay iyo qaar naxaya oo salaan odhaniyo waad isku haanti magaranaysa waad isbaxaraysa oo magaranaysa iska dhaqankeenii hore oo isku haankaa laftiisa iminka haddaad maanta nambartaad tidhaahdo aad wax wanaagsan isku haanku meel wax wanaagsan ba noqon haddaan caawo dhan isku habaaro dahabshiloo kale aan noqdo noqon maayo laakiin haddaan isku habaaro wax kale dadkii waxa ka dhanacsan waad noqonaysaa oo iska sheekan waxa maahaysa saleemaano ma lagu tacsiyey filinka habeenkii filinku watay bahasha nimada ha qaar ma soo taxdiyey laakiin qosolba iska maad lihay oo ciwaadigii xaafadaa kollayba waa la dhimanaya waaba xasuusinba iminka filinkaas ma aragtay iminka anigii buu igu noqdayba waxyaaba badan ibaale saameyn anigu kuma shuban jirin qaadkan xun jiro iyo balgu daayre qaadka intaa ma garanaysaa wax weyn bay u bahaleeyo da ninkani waadiga arko isagoo soo kidhaamay buu dhimanaya de isagoo soo kidhaamay buu dhimanaya debel ka waran ninka ka baxsanaya qabriga ka toosay imisa ilaahay daa u naxariistay islaam ahaayo maanta xaalado ayay ku sugan intay ka bujaceen de qabrigii ka toosay iyagoo si kalaysan maay khatar ahayn isla filinka intaana dhaafin saleebaana waxaa ku jirtay qaybaad u dareen badnaa tusaale inanku intuu soo dadaalaabo lacag soo helayey lacagtaasi oo dirka ku keenay oo soo amaahday oo ninka soo dayntay ayaa adigu iska imanaysay oo inantu intay meel dhigatay inanta yarada saabirin ayaad iska qaadanaysay bal ka waran qaybaha marka dib u daawatay markaan dib u daawaday horta waxbay dareen way yaro gelinaysay oo dadka badankood intaa way ka naxayeen dadkan ka hayay sheekada oo sayf sheekada u dhisnayd marka oo dee ikii yaraayo sayr shaqeeyey oo intaa dirka ku seelayo xaafadina iska howl badan tahay oo ayuu odagii intuu isagoo mas-uuliyaddiisii intuu gabay eg ayuu haddana ku wada fadhayaa dee tii la daboolay ayuu haddana halaagaya isla qayb kale ku jirtay oo intaad xilli dambe timido aad marwadii intay guriga kaa furto aada la murmaysood dhirbaaxo ku dhufanayso dadka qaar aad bay ugu xalaaqeen anoo kalaa kamid ahay mogt kagaharufis ka waran farcelinta nooca halkaad marka horta wax xaqiiqo dhacday hadda jir masraxiyad waxaa la yidhaahdaa waa muraayada dadku iska daawadaan bulshada iska daawata marka markiiba waxaa kugu soo dhacaysa ama dhacdo kaagu ayaaragu ahaydo waxaanoo kaleo dhacayo waxyaaba badan oo caynkaas ama ehel dad caynkaas marka waa wax jiray oo de waa badantay qaar de kow kaga siiyey baa jirayba qaar hadhiyaabeen ku tuntay dumarka ciyaalka baa jirayba dumar baa dee jiray raggii laayaba magaranaysa oo ragga qura mararka qaar waxama laayaanbe ugu dambeyn waxaan ku dhaafayaa halka qisadaas inaad iibisay xitaa gurigii ay deganaayeen orad waxba uga sii tegin waxaad ku tala gashay inaad intaad nooshahay aad sii shidato intaba ayo xikmad baa jirta diiniyan baaho qofka waalidka ahay marka maaragtay ubad dalo
ahaayeen inuu noloshooda iyo wuxuu uga tagay ka safi kara xitaa wadamada markuu dhinteenaa dadka bariyin ama ba magaranaysa nolol helay gadaan ku noolaan magaranaysa marka waa wax lagu kani ilaahay baa isaga shareegay kalita waa isaga sharafaha u rogay magaranaysa marka taasina wax bay ka dhigantay mar hadii ubadkiida in aan lagaga si qaylinday hadii lagaga qaylana wax loo reebo ilaah dhawto noloshii baa isku marsanayay inuu nolosha dhangadeeyayneysay way yaa baalay ka khayr badan tahay in laga sii cunaana way fiican tahay oo wax doon sameeyay waa isku mid ah waa jeed waa jeed way jirtaa way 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 jirtaa waxa jirtay xamda xamda waa inantii inanta filinka hooyada ku metelaysaa waa gobol kaan aad wanaagsan oo door ka safi aan uga soo baxday oo rag wada lahayn iyo dubarku sida inantan oo kale ma noqdaan ma garanays oo door ka safi aan uga soo baxday door ka safi aan uga soo baxday